كلهم وعنو بناكسان إذا لها انتين بيخيارتها وذا نقل حدير دا إميل كاستي ودوني دا كجوكتان ومركلي يوحبين تيرني فاقدا دا وحانا دا وضيا البرامج كانان كودو لستاقي دونا خطبة دير وجيدية تلياها قود إعيدا مدى دالكا يتوبيا برهانو جولا برهانو جولا يا كهاد لي أود دالكا إثوبيا إكاليدا هاي دانكا إعيدا مدى يسوغو halkaasi ku sifeeyay inay iska difaacayaan gardarada ay doonayaan inay ku soo qaadaan dalalka Eritrea iyo dalka Masar waxuuna tilmaamay inay gabi ahaan bay isaga filayeen xoogaga isu soo baxaystay dalkaasi Ethiopia sidoo kale waxa uu dhaleeceyn xoogan u jeediyay wadamada reer galbeedka oo doonayay dalka Ethiopia inay ka dhigaan sida wadamada Yemen iyo dalka Somalia kaasi oo ku tilmaamay in dalka Ethiopia ay doonayaan wadamada reer galbeedka inay gabi ahaan burburiyaan khudbada oo dheereed ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa iyo waliba waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee uu ku soo qaatay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia Burhan Ojola sidoo kale dawladda Eritrea ayaa iyaduna iska soo jirtay in dalka Eritrea uu muqaddas yahay in ay difaacaan shacab weynaha dalkaasi Eritrea iyagoo isu diyaarinaya saacadii ugu dambeeyay dagaal kaga yimaada dhanka Ethiopia oo cir iyo dhulba leh iyadoo diyaaradaha qumaantiga u kacaya kuwa bala wicileeyaba ay dul heehaabahayaan xadka u dhexeeya labada dal ee Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia haddaba waxyaabaha ugu dambeeyay ee wargeysyada caalamiga ay ka qoraan iyo sida la isugu qodaynayo labada qoomiyadood ee waa aan idhaahdee labada dal ee Ethiopia iyo dalkaasi aan idhaahdee Eritrea ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida ayaan meesha ka marnayn balse daawadayaal waxaa naga xasuusina barnaamijka inaad share garaysaan like taad saartaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan hadii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarato si aad uga bogato xogii ugu dambeeyay ee kulba naga soo gaara dalkaasi Ethiopia iyo waliba dalka Eritrea oo haatan ay ka aloosan tahay gulufka colaadeed ee la doonayo in gabi ahaanba lagu burburiyo quwadaha isku haya geeska Afrika barnaamijka waxaa martay iyagu ay inta badan ila daadahe iyo ninka inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Ethiopia waa Dr. Shide oo aan markii hore studiyaha ku soo dhaweynaya Dr. Shide ku soo dhawow bal studiyaha waan dhawaa saaxiibe ee wanu maqlaynay oo Ethiopia iyo wax la yiraahdo Eritrea labaduba maalmahan kama baxaan warbaahinta qolo walba saacad saacad bay yey u soo galayaan weyn isu jawaabayaan waxaanu dul istaageynaa markii hore hadallada uu jeediyay ee maanta warbaahinta dalka Ethiopia aadka u hadalaysay mid caalamiga ah waa hadalladii uu ku dhawaaqay Burhan Ojola oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia maxay kula muuqdeen aad iyo aad ayadoo mahadsantahay Colonel Faragudow ee taliyaha guud ee military Ethiopia dhawaaq weyn ayaa ka soo yeeray oo dalalka maartay Masar iyo Eritrea ba ay si weyn maartay waxana qeyn inay ka falceliyeen ana ku sheegeen in uu yahay duulaan aan loo meeldeyn inuu yahay taliyaha guud waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo ciidamada dalka Ethiopia iyo maartay culada dhilada leh ee ka soconaysa xuduudaha Eritrea iyo Ethiopia iyo ciidamada maartay sida weyn ugu sii qulqulaya furmaha hore dagaalka waa sida Eritrea ee duulaanka ay wado isbalaarinta ayadoon ogsoonahay Eritrea inay dhul badan oo Ethiopia ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale ciidamada Ethiopia ee taangada u sii daabulaya furmaha hore dagaalka taliyuhu wuxuu ka warbixinayay ciidamadooda sida ay awood ugu leeyihiin in ay iska difaacaan militariga dalka Eritrea iyo cid kasta oo soo howlgeliyaan iyadoo dowladda Ethiopia ay tuhun weyn ka qabtay baaray ciidamada dalka Eritrea inay ay ku lamaan yihiin sida dalalka Masar iyo xogag dalka Ethiopia gudihiisa ugu dhashay ama Tigray iyo Amhara oo isbahaysiya aad u ballaaran oo ka dhanaha militariga ama aragtay dalka Ethiopia ama guud ahaanba dawladda Ethiopia Abiy Ahmed uu hoggaaminayo in qorshayaashaasi ay socdaan asoo ka warbixinayay hadii aan ka dhexgalo wuxuu dul istaagay oo carabka ku adkeeyay labada dal waa Masar iyo Eritrea inay u xidhiidhanayaan sidii ay u burburin lahaayeen dalka Ethiopia marka taliyuhu waxa uu ka hadlayay qorshayaasha socda ee qaabka ay u hortagi doonaan iyo sida ay ugu diyaariyeen ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwa wax burburiya ama wax bombeeya ama goobta ay talaabada ka qaadaan maartay taariikh khurebo uu ka hadlay marka wuxuu yiri Ethiopia 6 sano ugu dambeeyay isbeddel ku dhacay waxay sameysatay wiil ciidamo maartay aad u tayo badan oo xagga tiknoolajiyada intooda badan ku hawlgala oo bad iyo maartay cir iyo maartay dhulba leh ayay sameysatay wiil marka wuxuu ka hadlay ciidamadan marka ciidamada wuxuu yiri haday isku dayaan biir
masar iyo eritrea iyo gaashaanbuurtoodu inay etiopia ay ku dagaalamaan ama ay soo galaan taariikh waxaan u dhigi doonaa bari lama in loobaana ciidamadaana wuxuu yiri anaa hoggaan u aha anaana hubab u yiri dadka etiopia ku inay si dhab ah u seexanayaan marnana inayna eritrea iyo masar iyo gaashaanbuurtoodu ayna u yeelanaynin bari military etiopia ay in yaro xagtina ay gaarsiyaan ilaa wuxuu yiri ayaga ayay jab gaadhaya dhulkoodana gacanta ayaan ku dhigaynaa bu yiri waa hadday wuxuu yiri ay gardaraa cad oo ciidamada ay ku dhaqaaqaan bu yiri labadoodaba waan burburinaynaa bu yiri guutooyin yar baa ku filan biro oona diyaarinay oo hadda diyaarsan biro oo heegan u aha biir saacad kasta inay ka jawaabaan wax kasta oo kaga yimaada dalalkaasi marka taliyuhu waxa uu ka jawaab celinayay ayadoo waayada ugu dambeysayba ay warbaahinta dalka etiopia ay qaadaa dhigaysay isbarbardhigga ciidamada labada dal waa etiopia eritrea oo dalkan eritrea hadda muddadii ugu dambeysay oo dhan maaragtaa ilaa isbedelkii kadib ilaa aad waqti dheer ba dagaal muuna gelin uu diyaarsan yahay ciidamadooda hadda dagaal bay cuul qabeen oo ninkan siyaasa fawaarka markuu hadda gudaha soo gelinaya baa la yidhi ciidamadiisa ay ku jira gobolka tigray waa qorsho uu ka lahaa baa la yidhi militariga eritrea in lagu mashquuliyo gudaha etiopia hadday dagaal noqotana ciidanka lageeyo markuu ciidanka markuu tiro bato ee maaragtaa uu aad hawshiisa ay u badatay waa inuu dagaal geliyo waa inuu meel dhaqaale kasoo saaran hayo iyo meel meel uu xukumo uu helo marka siyaasa fawaarka waxaa laga kari la'yahay dalka etiopia ka bax dalka etiopia ka bax etiopia haddii maanta uu oga bixi lahaa mayna wareega koowaad isaga mayna aadeen marka qorshaha ay wadato etiopia waxa waaye inay eritrea meesha ka saartay eritreana dagaalkay rabtaa marka marka sbarga waxa waaye ciidamada etiopia maanta ma u barbardhigi karaan dalka eritrea ma la dagaalami karaan awood ma u leeyihiin inay eritrea dagaal gudaheeda ay galaanba ama dhulka ay sheegayaan badda cas ay sheegayan inay gaadhaan awood ma u leeyihin barbardhigta su-aalahaas laga weydiinayay taliyaha ciidanka marka taliyuhu wuxuu leeyahay waan diyaarinay ciidan laakiin waa beenti anaa maqraatiga inuuna ciidan diyaarin waxaan maqraatay waan kuu sheegaya militariga etiopia hadda intii isbedel ku dhacay waxa daba ka riix mooyeen oo ahaa inay ciidamada maleeshiyaado dhowr bilood la tababarayo xoog dagaalka lagu gelinaya mooyen ciidan rigli oo etiopia oo la dhihi karo muddadaas tababar soo qaatay waa ciidan isku filnaansho gaadhay ma jiro ciidanka etiopia lixdii sano ugu dambeysa dagaal buu ku jiray ciidankuna hadduu siiso hal sana uu dagaal ku jiro waau jaba moraal ahaan buu jaba iyo hub ahaan buu baabaa ciidanka etiopia tigray baa jabiyey militariga etiopia tigray baa jabiyey markay tigray jabiyeen hubka o dhan bay ka furteen tigray maxay sameeyeen hubka way gubeen hubkii mayna kaydinin mayna dowladda kusoo celinin hubkii dhanaa way gubeen waxa yar bay ka reebteen oo dhulka hoosis ah oo saacaddan meelu jaanic cilbdhigaan waru lahayn ayay ka reebteen militariga etiopia waxaan ognahay 40,000 oo ciidana inay tblft gacanta ku dhigtay oy soo bandhigtay oo muuqaalo ay ka duubtay inay guryahooda aada jiri oo iyagoo qulqulayo intaas maalin soo qulqulay oo degaanka axmaarada qulqulay oo kabahooda madax ku wata yaan ogeyn axmaaray la dagaalameen axmaaro dagaalkii ahaa saacaddan uu socdaa wax guuloh laga gaadhay male marka ninkan burhanu juula awoodda uu ku faanayo muu dalkiisa ku nabadeeyo maleeshiyaadka ka dagaalama dalkiisa muu gacan biraa ku dhigo oo wal ee baan ognahay adisaba duleedka iyo 100 kilometer ay u jiraan magaalooyinka waaweynaa oromiya o dhan bay soo qabsadeen wax walba oo dowladda ay lahayd bay baabi'iyeen oo dhulko dhan gacantay kusoo dhigeen haddana burhanu juula wuxuuna leeyahay awood waxaan diyaarinay masar iyo eritrea kahortagaysa hadalkaas waa qowda maqashi waxaanaha u qaban iyo dhawaaqa shacabka kasoo yeedhay oo lagu jeedinayo marka burhanu juula anaa waxaan leeyahay bentawa eritrea iska celin karti masar iska daaba etiopia maleeshiyaadka etiopia gudaheeda iska celin karti horta gudaha etiopia soo nabadee ma fahantay gudaha etiopia soo nabadee waqtigaasaan yaan ku qareynaa etiopia waxay tahay oo haddaad maleeshiyaadka meel kaga soo hadho marka burhanu juula waa hadalkii wuxuu ka daba tegayaa un taliyaha militariga ee dalka eritrea ninkii magaciisa muxuu aha takale muuha ninkaas general takale takale ninkaas hadalkiisa uu ka daba tegayaa ee uu yidhi ciidamadanada dhan kasta waan diyaarinay heegan bayna u yihiin etiopiana dhulka ayaan la jaraynaa taaka etiopiana kama soo baxayna dhulkaan ka haysanno waa dhul eritrea wada hadal kama galayno hadalkii buu jawaabay uu leeyahay dee mugta mindi mindi ku taag baa jirta wax walba wixiisa laga horgeeyaa dee taliyihiisi baa hadlay wasna waa inuu hadla taliis kale waa inuu hadlo waa inuu dhaho waxaan diyaarinay dhankasta waxaa jirta inuu qodoqodeeyey ama uu ducaduceeyey wadamada reer galbeedka oo uu ku tilmaamay in dalka etiopia ay doonayaan in ay ka dhigaan sida wadamada yeman soomaaliya de soomaaliya iyaduma meel cid walba loo soo qaataa waa su-aale soomaaliya ha soomaaliya waa buunto iyo hadal maamaaba waa maamaah waa waa meel lagu maamaa qaato soomaaliya sidaan wada ogsoonahay dowlad bay ahan jirtay quwad leh adduunka dhan yaqaanay etiopia taarikh u dhigtay
مركب مركز توائن لأنه سيدا الصومالي اللولجوي اللورجادي ينال ربان تذكر توبين قبل لوزي حيا تيجا البيض قدرنا إنه ما هي أنا دلك الصومالي سيدا وقلا ما ينال ربان أكيد دكتور وشعب كجو أيه الله قدر دارما مركز الصومالي ده وحين وقت مشروع عند اسمولي عالم بكود على شو شخص تأي أي مادة ومتلابك جيت خروج جارسين أدون خال بعلم دول إن ما أساس تاع شخص أنا كدي نوته كاس دول عادو نعم اسمه من الله يروحان الصومالي واقن دراس قولي أدمر السنتو صوت صنوب أنا ليه دول الصومالي دول الصومالي مالك أن رانا يا مالك ما أنت دول دم بتهجرون أرجنا تيبور برتين ما نسوق جاي ما فهمت مركز الصومالي هو ربهم بكاس الصومالي ما بيتو بغيره تاو دكتور تبيه قالوا ما ما سيد الصومالي أبر برتين ينو بربرنا يان مركز واحد ولاية رجال بيت كان كور تجنينه أيدوا تي تاسي رجال بيت دلم بربريان تقال بس بحبك بقول تاجر أنت كات عايز لا يا مني حوله وجزدان لكن تقال بس عيد ما صوت دولة دل بربودي ما كيسان لكن سو ما رأي سو غيره سو كوا العراق بربودي سوريا بربودي أفغانستان بربودي محن كده ليبيا بربودي محن كده هاي ودمه دي سلام كده بربودي ما دلالك أي بربوديين تقالك بربوديين سمو ما إذا ما مركن لي هاي بس ما لك يجيب هذيني تقار بقى بضم بيتاجر سمالي لو يتجينا تبارك تجينا وحوى كوا أديك ولا لك أو كدي ليه هي جرب سنين ما فهمتي بارك أدي إثيوبيا عيد المركنة كمان حد عاقي وقيبة كم إذا جرب مسينا يو لكن إثيوبيا أيضا بربرتين وده بربرتين عقد سارتين إثيوبيا أرما دولة أقام صوص عط ده كي إثيوبيا وين نسوين أرما وأنا قتشت نو بأيس وأنا قتشت وكاس إثيوبيا وده بربرتين عقد هيسا مرة بمركة كده مثلا جد مدوي كوزين عايزا مركة إثيوبيا أو وده خبيسن تجري أو خبيسن حمارة أو خبيسن بنشجور أو خبيسن دبوق أو خبيسن أرما أو خبيسن أي هدنا لاس عبطما يا تقال ذلك دي بديزا مركة وحاس وكل جنتي أو عط أو سيس عطوا مركة نور بأيز وين وكرع عطوا أدي أدي بدون ما حتشان تهاي دا وضيال برنامج كسير شرقية صاحب دينا لو ذا جاسيو ميل فوق جارو وربحنا ذا الآن مر والبايدين سوق هذا إنه وربحنا ذا أي مدحت إثيوبيا يقوى دلالك إريتريا يمثل أنت بدنا إسلاف سنيان أيه أما يتوسو شيء جيان أما يكسو تبين جيان قار كم إذا وكالة عالمي قصيد رويترز إيه بي محمد سين إن يولي وكالة لوكالا أو كجرة دلالك سي جدوه هذا هذا بقى وحن ربع إنا ديب كوجس ونقدو نكلوكم مع عابو دكتور شيدو وحاجرة إن دولة بدقال كان سادال بلغة سادالين أيه إنو دعي دونو نمان كيلورين جرى إثيوبيا إن كديارة ده هذي قماتك أوقع كودي دبابات كوي وضع دقاتشين حاجة للسوقي هذا رفقس كل حسارين يهاي إريتريا يفقس كسارين يهاي دل كيلورين جرى جيبوتي معلمهن فودا نقول معلمه عن صعود عفني وفتقد وديار جروبنا إذا ما فر بدن بيكان حد كأي كلو ده عن ذلك إثيوبيا جيبوتي إذا حقيقة كده بيسوي هوش هذي محيط مع سنتها جيبوتي حقيقة جرت أبواب بوجودها أبواب العلم هوش هذا هو جيبوتي ما يلا جيبوتي هذا أي أرض كده جزء ماله جيبوتي سد إريتريا سد يارنس سد إثيوبيا سد يارنس أي سد يارنسا ومر ببركة ده بس عدم جيبوتي وحي سمعنا يان هرم مرة هذا بلال وردن كده قالك وده إثيوبيا مالك دولان كبلوه ده حالتنا إيشوا بحده ويدري أنت إن إريتريا حدود كده أتكس ويدري أنت شعبك إن إريتريا سي حدود كده حرته أي جيبوتي نحرته ويدري أنت شعبك إثيوبيا مخرتك ومر بحولة من إريتريا وهي جنا مرة جديد كل أنت هذا وده وين إثيوبيا كبحده إلا جبودي تكت ملتيري ورقة دري من راقي عيدنا خوضو كارياش ووين لقى يعني دل كل محاي فرانسيسك يبلايا لقى يعني يا ماشة طبعاً اللي جبودي عيدو حوار تاني يوتيوب اللي تقال كرت وين الجبين كرت حوار تا يوتيوب يا والله فضة وفار لسانسي ما غرجت الكذا فار الكذا وفار لسانسي سيدي واي تخلي بقى يرانا كجبين عمارة تري طلابو يروق لين جيبوتي دولة محمد مرين ويسك على نيسا جيبوتي ويتكلمي تدك وحيم قضايا جيبوتي إنها تجزيرة ديار تد تريجر يكونوا لين تدك جيبوتي يقول إنها تكلم بلوم مرين جيبوتي يقول إنها برتع على شلل هلا صعد يوتيوبي عروة كا يوتيوب فوت سو كريس حقيقة هي أبا مرتين كده ولما حاك هذا درن لما قرأ قرأ والبابا بتقال فكون بارهم بيا الأدق بمشي الدك وحنا واحد سكير يروي لما قرأ لمبروه محويا باش عيسوي لمبرتونا وعفرته ودي لفتقوه ونمن واتخانا ونمن أذو دقالموه بيلا يرير أو سمروني إساق أو أيق لفتقوه وحكاد دقاء ياجرة أو لفتقوه الدولة دانا دي حبنا في يعني وزيري يكولا يهين أيق جرة إنو إساق استوى أحاتبا دي دلك جبوتي
ودل محن كده إنك بدل عفرتان سنة أي حريهين وده أنت عسى مقرن سايح هوب كودي عيدا كودي يو حودي أبابوليين مركا هدي وير الوقعة واحد سلاح دل افتقاد الدفاع عدك بجليا يعني وحنا بسنة دي جبوت لو ويره إنا لقي قولي سنين هي ولو عيد قال لي أنا بسنة هي سبب الشعب جبوتي ما حبنا نوضة مقدس هي عدت وده وفدي أنا ماله هي أيوة ده وصيدة عيتها ده أنا دي جبوت لو سويره ومت الصومال الواحد يسوي يسوي إنجيل هي ونوم قلب الصومال يا ملك استو جو ودقال كسوق قليل لكن دولت جبوتي ألف وسبع عرفت وهاد إنا دت الصومال مالك شط دت الصومال إنا مالك شط سوي مالك شن جبوت ودولة دير سيدا ده من عدونك ما أنت عيدا بسكو عبوريا عيدا بسكو مقونيا عيدا بالسكو هنجمة دولت بدولت هيك عيدا بعد عيدا كنت يبدني حتى سكست ويرتا وتراهن ويرتا ويوه وي وأود كلا سكو عرفتها جبوتي وحال رأي من دل أربع دولة هاد بربر كل الصومال ده وحال رأي إنه أمضى الصومال ده فايدس حتى يقعد عندنا كأيات لأن يرانا الصومال ده بضاح يملك سكوت هذا ناس حتى يقعد عندنا هانتي مشارو قرلات كون مراكم تجاري بيجي حتى يدي مشارو قرلات إذا كان مشارو في عالم معقولة سين لايت لو خلنا وضع سين لايت ما أنت كده توبي ارتدي هذه الصورة عن أي حاجة رعيها لكن دي واقع إن كان أضيع أنا ماشي فديه أضيع أنا رابو قي أيام ماشي فديه والمدينة إربط توبي أنا ما لو دور توبي أنا جاي لو ودور ينعيب كم مت سمالة ودور عند مدي يا مش جوا لكن هو ما أدينا جوا إذا كجيبوتي وما أدينا وقرني بنك كل هذا نوقف جدوبنا وحاج جريشيد أو إيم برد حدا أي علاضي دحمرتي أو أي علوبين دل كاسيرة أي جيبوتي يا دل كيرتريو صاحب لا ومدة سمالية marka malaga yaaba hankan ay bad casku doonayso dalka Ethiopia in ay midayso oo laftigooda ay dhanka diblomaasiyada waxyaabo badan ay ka midoobaan malaga yaaba oo de maadaama hal cadaw wada leeyihiin ay saaxiibo noqdaan Djibouti iyo Eritrea arinta way ka midaysiin haye dagaalka Ethiopia lala galayo Eritrea Masar Djibouti Somalia adduunka dhanba waxa loo midaysiin Ethiopia laga hortago haye oo Ethiopia badal laga cishado haye Ethiopia waa waraabo haye waraabo hilba wata waa am warabeel baarkay waay Ethiopia Ethiopia badda casada yarato way malayga dhadhamiso lama karayo way si fidayaan oo ixda dadacdo inay canshuur ka qaado bandabiyo ha haya kanala way si soconaysa wadamo badan oo hadda nabad oo barwaaqa ay saameyn ku yeelan doonta waligeed badda nimanka shuruuc ma yaqaanan xuduud ma yaqaanan sidoo waad artay dhibaato ay dalalka deriska ku hayaan Soomaali waad artay sida daqsiga isku galayaan meel kasta lagu hayla galayaan Kenya waad meel kasta yurta iska haysa xuduudkeeda ka karlada Suudaan waad way iska galaan ma fahantay nimankan shuruucda xuduudaha ma ilaaliyaan dawladnimada ma yaqaanaan nimankan jabhad baa loo tabaray waa nooc wada jabhada jabhadun xeer ma ilaalis dambiga geystana cidna lama weydiyo marka haday bad la tuso badu shuruuc iyo xuduud bay leedahay oo asba jirtaan taana ma garanayaan hadhow ayaga badda iska dhacsaday waxay iska tagayaan jasiiradaha waxay iska tagayaan Saudiiga iyo adduunka ma iska tagayaan war isbaba iska tagayaan ba wixii koor iyo dad xabad bigurdeya marka dadka shuruucda yaqaana yaa badahan iska leh ama dadku ilaahay u qoray ee ku beereey ayaala qolo wax ma garataa cidna ku soo dhaweyn mayso Djibouti iyo Eritrea iyo Soomaaliya dagaalka haday Ethiopia badda as ay ku soo dhaqaaqdo ay isku daydo taaga kamida si wada jira dagaal loo galaya Ethiopia waa la waayay maalinkaasina burburi wadada burburka ayaan cagta saari oo de ma soo noqonayso yaan ka wadaa ayadoo la ogsoon yahay baad inay qorshayaal culus ay socdaan oo dalalka deegaanada xamaarada iyo Tigrayga iyo qoomiyada badan oo dhabadan ay rabaan fikrada abi in laga hortago oo leeyihiin waa oromada iyo oo soo in dhacdo hadii oromadan ay bad tagto oo awoodeeda badna ay sii gaarsiiso Ethiopia kale ay soo haysato Ethiopia xaqtar weyn wajahay shacabkeeda oo qoomiyada badan baa la waayay oo hadda diimooda laga saaraya ma fahantay ay dadku leeyihiin marka Ethiopia ma si jiraysaa qoladan oromadaha horta way ka dhacay xukunkooda uu dhacay Ethiopia waxa ama wadada ama way burburay lagu kala tagay inkasta oo ay diblomaasiyintu iyo maartay xogaga ka faalo siyaasada geeska Afrika ay leeyeen Ethiopia way burburaysaa oo oromo wax ka dambeynaya male qolo qolo aamini male baash way kala fogaatay haddana Ethiopia waxay aaminsan yihiin inuu abiga intay Ethiopia si jiraysaa inu abi uu tii maamulkiisa laakiin Ethiopia si jiraysaa dagaalka Eritrea lala galayna uu yaakii ugu dambeeyay ee maartay abi axmed xukunkiisa ku jiraayo oo dagaalkaas maalinka uu qarxo in Addis Ababa isku wada imanayo dhamaan qolo kasta dagaalka soo gali maalkaas Tigray baa gali Ahmarad baa gali dhamaan asaga la tooganaya taasna waxa ay oromo diwaanow ka dhabarka jeedinayaan marka Ethiopia wadadii burburka ayaa cagtaysa ee aad iyo aad buu maatan yahay dawadiyalkaasi wuxuu ahaa shide oo ka faalooday inta badan ee Ethiopia iyo waliba geeska Afrika shida waan ku soo noqon doonaa ee waxaan rabnaa daawadayaal sida la socotaan ba xaaladan
colaadeed ee u dhaxaysa dalka Ethiopia iyo waliba badda cas wadamada wadaaga waa xaalad dal walba uu ku wajahayo qaabka uu asagu isu arko inuu isaga difaaci karo duulaanka ay wada Ethiopia abiye oo ka hor hadlay baarlamaanka waxa uu sheegay in istaraatiijiyadooda koobaad ee dalka Ethiopia ay ku doonayaan badda cas iyo in ay halkaasii qabsada ay tahay number 1 dekedda Zeilac oo amel istaraatiijiya dhanka kalena aad ugu dhow dalkaasi Ethiopia waxa kale oo ay sheegeen badda ama ay leedahay dalkaasi Djibouti oo ayaduna qaybta canfarta ay kala wadaagaan dalka Ethiopia waxa kale oo daawadayaal ayagana uu sheegay oo carabka ku dhuftay degada Asab oo sidoo kale qoomiyadda canfarta ay ka degto dalkaasi Eritrea ay ayadu leedahay waxa uu abiye axmed sheegay in dalka Ethiopia ay haatan ku sii qiyaan 130 milyan inkastoo dadka ama wax tira kooba ama siyaasada dalka Ethiopia ka faalooda ay tahay arintani arin la buunbuuninayo oo Ethiopia marka la yiraahdo si dhab ah waa in loo tira kooba aysan kaba badnayn 80 milyan waa sida ay khubaro fara badan aaminsan yihiin laakiin dalka Ethiopia oo dhul ballaar si lagu yaqaano ay iyagu inta badan doonayaan gabi ahaanba in ay sheegtaan ambaba caalamka ay ka dhaadhiciyaan in ay yihiin 120 milyan mar dhowna ay ku siiqi doonaan in ka badan 150 milyan sida daraadeedna ay u baahan yihiin si degdeg ah inay ku helaan badda cas si ay istaraatiijiyadooda dhaqaale iyo midda magaranaysa diblomaasiyadeedba ay u dhistaan hadaba qorshahan oo ilaa iyo milalka soo jiray waxa doonaya in uu hirgeliyo ninka lagu magacaabo Abiye Axmed oo ah Corneille 72 jir ah oo aad moodo hankiisu in ay xidigaha dhaafeen laakiin geeska Afrika waxa ku nool wadanka yar ee loo bixiyay Kuuriyada Afrika oo wadanka Eritrea iyadoo arki karin wadanka Ethiopia oo dhismaya bal kuba dadaalaysa in ay burburiso hadaba halkan isha ku haya maalin walba xogaha ugu dambeeyay ayaa daawadayaal ku qaada dhigi doona si aad ugala bogataan xaaladaha mustaqbalka geeska Afrika iyo waliba dalka Soomaaliya oo saameyn toosa iyo mid dadbanba ku leh dagaalka la filayo inuu ka dhex qarxo labada dal waa Eritrea iyo dalka Ethiopia hadaba waxaan dib ugu soo noqon doonaa saaxiibkay shidow ee maxaad ku daray waxaan ku darayaa nimo waxa jira dawladda Ethiopia dhexdeeda awood ku leh amaanaha dalka Ethiopia dhexdiisa baan doonaa hadda inkastoo maamulka Abi Axmed ayna saameyn badan ku lahayn laakiin Ethiopia dhexdeeda saameyn kule oo hadalka ka soo yeera ay Ethiopianka badan ay maartay wax badan ay ka qaataan ay ku wansa qaataan ayaa jira nimankaas waa nimankii Tibelefa farriin waxa loo diray inay saacadeeyaan waxaan maqli jiray waqtigii ay tikreegu dhulka ay haysteen ama deegaanka Soomaalida ba aan dhaa tusaale ahaan u soo qaato niman saraakiil oo waxa jiray ciidamada xukumi jiray gobolada oo qabalayaasha ilaa ee tuulooyinka xukumi jiray nimankii daba qoodhiga soo kaxaysan jiray oo dhig jiray dadka isku kala isfashiliya saadaay isfashiliya la dhig jiray isfashili marka waxa jabhada iyo waxa saad ka sheekeen markaasi aan waliskeesi ka adkaadeen ama walu xidho waxa lagu leeyahay fashilintaada fashilan way dhaaftay inaad qarxisad qarkow saareed baa lagu leeyahay waa lagu qaban laakiin waa inaad fashilis hadaa bakeri biya hadaa tis waa inaad sheegto ma fahantay marka nimankii tikreega ha ya fariin wax dawladda Ethiopia fariin waxa u dirtay inay saadaayaan mowqifkooda maadaama dalka Ethiopia uu dagaal gali rabo dagaalkana cadaw aad u xog badan oo Eritrea ay ku sheegeen in lala gali rabo waa in si isku duubnaan dagaalka loo galo marka tikreega laba u kala socda ninkii Gabrasion ahaa san warkeen hore ku sheegnaba mowqif wuxuu qaatay ah inaan Abi Axmed marada garab lagu siin dagaalka Eritrea haddaan laga aamusi karin oo afka la qabsan karin inay lala dagaalamaba haddii kale laga aamuso sharci khayra waxa lagu darsan laakiin wiilkan yar ee geeta jurrada la dhaho ee waayada maxalka lagu loo dhiibtay ayaa asagu wuxuu leeyahay waa waajib inaan ka garab dagaalano Abi Axmed waa dagaal ninka wax gacan ugu jirana ma jiro ogowaad ninkii geeta jurrada la leeyahay gacantiisa wax ugu ma jiro ciidan man gacan ugu jirin heer ma artay siyaasad man gacan ugu jirin wax amarkiisa qaatana ma jiro waa magac madaxweyne markii horan ku meel gaadnimo tigreeg waxa markii hore u saarteen heshiiskii Pretoria ayaa socon waayay heshiis Pretoria markii la soo saxay uu dhaqaaq waayay Abi Axmed shuruud wuxuu ku xiray inaan nin tigreeg uu madaxweyne noqon oo geeta jurrada laga dhigo ayaga markii arkeen culays dawladda federaalka Abiin wuxuu yiri hadaa nin tigreeg nagu soo dhistaan ama Gabrasion aad markala soo dhistaan annagu dagaal halka minuu taagantahay wax heshiis oo dhaqan galayaan male ee tigreeg uu isbedela oo qof kale keena geetaajo reeda keenan wakiil ana annaga waan ku raacay tigreeg geetaajo doorteen wadawaanin uu fahansanaa inuu siyaasadiisa wax ka bedeli karo oo fikradda uu hadda aaminsan yahay oo haba in Abiin la shaqeeyo waa nin in la bedeli karo laakiin magti karo isma bedelaan muwaadinooda muwaadinow way dhaaftay waa too much waa shacabkooda waa nimanka kali aaminsan yihiin waa ninka tikareysiisa ma daahiro fikradiisa kama tanaasulo
سكست حتى دقيت كوجحرينية موقف كيس كمان لحرية موقف تغني تكرني أو تغني ما فهمت نيك يتجو إلا بدله يي يا أسوق ميسك سارون أبي لا سعر مركز تليها من الطريق وحنا ليه هاي تكره وهذين سواء عدينين أنا واسكا أقول لك مالين بام حانكو دهاي ديگان هور لعي قبساني سعرمادا قاد كيبا عنشورتي لغا داي مغالا دا جگجيغا عيا حافة دا شغنور عوسي وحي كررغن با عرمادا قادا تاي ديگان كي وحلوك القيبية سدح دولو ديگان با لوك القيبية مامول كي لفتيجيسو نوال بابا مدحوينا تاي با ليريو نبار كالاقا درباحي ماشي مامول كمجرو اي مد عالمان تلاه اللي وحو ايشاقي wax adeeg leeyahaydo oo ka jira dawladda deegaanka ma jirto xafiis adeeg ku fidinaya ma jirto ma jira baday haye marka adeeg waxa waa dawlad kala tagtay waay maamulka deegaanka Soomaalidu waa maamul la dal rooy waay waa maamul la dal rooy kuma shaqeeyaan fikrad wadiineed kuma shaqeeyaan wax nin walba nade inta wax ka urursan hadda aad waxa la ii sheegay in ay madaxda deegaanka dhan ay ku jiraan hanti ururs nin walba u leey badi ama walu qaban ama la faado u arar meesha ku noolaan la jiraan soo هم ديانك شر سي أرمي لو قالك ما بشه قيما هاد وحش قيما لك تدكو أيوة ما شيء كيسر أيه نول بحفيز كيس هادو تدو إيه ما دبا وتدو وحكة قط وخرج وكقة تدو يلا وأيام كيس وحصو قلنا بالعين وحصو دنت ماشوا بلو كرتين ديانك سو مالد ملو كرتين واحد وكاس واحد دول ذاك مجرد وحق بستي أرمي قب ستة ما يا وابا ما مركنا نابا على كلا دريبة ما مركنا مجربة ونول بوعو وسوا حور رسالة أيه وهادو حلبة waxaa soo galay jirno dowladnimo iyo xafiis ahaan u soo aadaya majraba marfida xaaladu mar marba ka dambaysaa waji kale ayay si yeelanaysaa halkaas ee wadbaahsan tahay ee daawadayaal ee baldhanka iyo waxaanu u gudbi doonaa haduu rabbi idmo ee wqooyiga dalka Soomaaliya sida la socotaan ba waxaa jiray in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ee maalmihii ugu dambeeyay lagu qancinayay inuu san weer usoo ku qaadin aan ilaahay reeqaatuma oo dhawaan aqoonsi la siiyay maamul goboleed ay u qansatay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaba cidda ku cadaadinaysay sida aan xogta ku helay waa dalka Ingiriiska oo xiriir fiican la leh Soomaaliland waxa ayna u sheegeen in madaxweyne Muuse Bihi uusan dagaal kale oo rugaal celisa uusan qaadin marka laga yimaado wadahadal in ay la galaan maamulka reeqaatuma لكن سؤال أهل السويدين يا أيها وحي تاي ريخا تمو ذا هذا الميلق اللي دونان ما ملك سومالي لان وهو قامنا يو مدحوين موسى بيحي عبدي وها كرو لسلا نحمر يا إن ما ملك سومالي لان أي ديار قرو حوغن وقجران سيدي أي ديغان دو دو قدفاعا لهايين وادا قد سيلة أيتوبيا و أيضو كجرتا آن راهدي هنقري هنقري حمو أي كدوني سقبيهان بينا كو قبسطو ديغان داسي هذا برنامج كان وحين كوف لانقين دورنا هدو ربي دمو برنامج جيدنا دنباء سو سعودة هدو اللي يلا هدو وحانو كوم ارتقاد دورنا اقوان يهان سرساري و ايوغو لفقوري دورنا حالة دا قبي اهان بقيسك افريكا سومالي لان ايو ديگان ندا سياني دا هده وقوي قدل كسوماليا برنامج كاسيو شرقرية صاحبه دينان اللو داگا انتا ينو ميد كان ميدا مدا كوكل مدونا وحينو دو يدن كغتقينا سيدايو نبت قلي